كلنا يسوي يمادين علماء جارسة دعاء يا مؤدمين تا أيام أنت كده عي هوتيل كتانا جادن كلن كنا يا وحى جوجش في ذي قالها إمام يدا يا دعاء يا CIPK أو هو جامن يا قدومي قالها شيخ عبد الناصر أول جدة دا كلن كايا ها إن لقش قيا من مذا كيان كا يا نبدا وحنا عي فرين ودرين علماء عد كستو عرقلدين سامنجا يا حسلوني ذا wada noolaanshaha dadka Kenyaanka gaar ahaan madaxweyne ku xigeenka dalka oo lagu eedeeyay inuu wada faquuq ka dhana dadka Soomaalida weerar af ahna uu ku qaaday madaxda dawladda sare oo ugu horeeyo madaxa sirdoonka Nuruddin Haaji culimada oo arintaasii ka falcelinaya ayaa baaq u diray madaxweyne ku xigeenka dalka Rigathiga Jagwa waxaan maanta isku imaanay oo isku yeernay anagoo ah majlis saaymad wadaad CIPK ducaad magaalada aymadi yaan isku yeernay meesha waxaan ku qabsanay meeting waxaan ka soo saarnay go'aan ama qaraar ba ka soo fulay qaraarkaas oo yahay laba qodob midka ugu hore waxa weeye waxaan rabnaa keyanka iyo dadka muslimiinta iyo keyanka intiisa kale aanu la hadlayno wadanka qalqalatooyinka iyo qayliyaha ka jiraan iyo sooska in laga daayo dadka reekayaanka nabad ay ku wada noolaadaan wadankoodana ay ilaashadaan fowdada iyo waxay ahayd waxyaabahan la waday rabshadahan wadanka laga daayo oo dadka ay si fiican iyo midnimo iyo keyanimo ay ku wada noolaadaan qodob waa qodobkaas oo baaq aan u dareenay keyanka aan ku celcelinayna waliba qodobka labaad waxa ka soo yareeyay madaxda dawladda qayb ka mid ah ninkii ku xogeeyay madaxweynaha ku xogeenka inuu si gaar ah dadka Soomaalida ama madaxda uu arintooda u soo fargeliyey oo dhibaato gaar ah si aan uu ku wado iyo qayli uu ku wado ragga madaxda kale ee meesha ku jiraan Soomaalida waxaan leenahay Kenya waa dadka Kenyaanka oo dhan uu u siman yihiin waa la wada leeyahay dawladda dadka ka dhaxaysa dadka ay dawlad u tahay dalka ay hoggaamisa dadka oo dhanna way u dhaxaysa mid bay u tahay ma rabno marka waxyaabahan dadka midab kala sooca iyo kafaara qabiilka dawladda dhexdeeda in lagu sameeyo oo dadka gaar loo fiiqo qaar maxay ahayd shaqo laga dhigto qaar maxay ahayd warkooda meelaha lagu jijiyo oo lagu wado anaga hadda ka muslimiinahay hadda ka Soomaalida hadda Kenyaanka ka midnahay ma ogolayn midaas iyada mar rabno waxaan is leenahay laga waantoobo ha laga wacdo midaas iyada ha laga joogo ha ka joogsan dadka hawsha wadaan banaankana dadka ha laga maro بارك الله فيكم وجزاك الله خير الشيخ عبد الوهاب كلمة ذا الشيخ عبد الوهاب كوه الله يبان أنا جانا تاجر سنة هاي أنا وحن كسع ذا علماء دي جارسة دعاء دي جارسة أيانو مثل هي أيان ماشي أنا ماضي أريد أن هذا محوها هي صوب حضي محوها بني آدم كونه حقوق دي سهرة سدود دبي ما وحو روح ملايين وحو أركو إنه حقوق كلية هي إنه رات سدود دبي ماها muxuu hayay waxaan kenyaan oo dhan baa wada raadsaday xuquuqdooda doontay muxuu ahaa ama muslim haada ama muxuu ahaa kristan haada xuquuqdii baa la wada doontay wixii dhacay unbaana dhacay waad ogtay wixii dhacay haddii wixii dhacay muxuu ahaa waxaad moodaa si gooni ahaana in haddaan nahay muxuu ahaa magaca soomaaliga in nala ataagay madaxweyne ku xigeenku si gooni ah inuu noo ataagay sidaad ogtihiin waxa la yidhaaho xalaqa madaxa kolkii la dilaya madaxa laga dilaa muxuu ahaay madaxweyne ku xigeenka haddaan nahay soomaali madaxu naga geystaaga naga toogtay madaxu naga toogtay asagoo buguusi wada iyo qabiilnimo ayuu madaxa naga toogtay haddaan soomaali nahay waxaan u sheegaynaa madaxweyne ku xigeenka arrinta kala qaybinta uu kenya kala qaybinayo si gooni ahaana annaga u noola farbaxay oo madaxa naga toogtay madaxdaanadii madaxa kaga istaagay arrinta hadduusa ka bixin muxuu hayaa wax la yidhaaho annagu raaligelin uu ka bixin waayo arrinta annaga muxuu hayaa marna ninka waa arrin asaga u taala way waa ninkii yaara kolley wuxuu doonayaa bar ka mid ah haddaa nafta ilaahay nagu siibo inuu soo istaago yiraa madaxweynaha rabaa yahuuda huwaada la imaado annaga haddaan nahay magaca soomaali waa arrin muxuu hayaa maanta caloosha nagaga dhagan waa arrin aad noo xumaysay madaxa annaga inuu toogto oo madaxa nagaga istaago arrinta la naqbal marna ma ogolaanayno السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كوا نيابة يا برازا لما إمام نما دعاة كتكا كاونتي يا غاريسا. تمكتانا ليو كيكاو يا كتاجا كوسو يالي أمباو
yanaendelea katika mji wa Kenya. Na tunasikitika hii mji ambao tulijenga miaka takriban 100. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa huo muda wote tulikaa salama, tulipitia matatizo hapa na huko. Lakini Mungu alituweka pamoja tukiwa salama. Leo tunasikitika yale ambao yametokea, ambao hatujawahi kuona na hatujawahi kusikia watu wavamie katika parliament ama waingie kwa manyumba ama ofisi za serikali, wachome, wajichome wenyewe. Kwa sababu pale parliament ni ya watu wote, ni ya Wakenya wote. Ukichoma wewe ndio umechoma, ukichoma ofisi wewe ndio umechoma. Tuna laani kwanza vitendo kama hiyo, na tunasema kwamba haifai kabisa, na wananchi wa Kenya ni yale ambayo imetokea, sisi tuna laani kama maimamu, tunasema ni makosa ambao watu walifanya. Jirani yetu vile imekuwa nje ambaye waliharibika sana, wacha tufanye bidii ikuwe nje yetu usalama na amani. Ya pili ambaye tulalaani vitendo alifanya naibu wa rais Rigathi Gachagua, alilenga jamii moja kutaja jina, na yeye ni five president na anajua vile inaendelea nje. Kila wakati rais anajua, na yeye ni rais, yeye ni deputy president, na anataja kitendo kama hiyo. Hii kitendo tunalani kulinga jamii moja, kama sisi Waislamu, kama sisi wa Somali. Huyu alianza fitina ambayo kugawanya nje wa Kenya kiokoo. Hata ukidhani ukiangalia siasa style ya five president, anaongea kiokoo, na ilikuwa anataka usu yake ikue Kenya mzima, na anaongea kiokoo moja. Hii vitendo tunalani vikali, na ombi rali katika jamii wa Islamu, na atue abolish hiyo kitendo. Tumeudhika sana sisi kama Waislamu, hasa wakaji wa Garissa na wakaji wa Northern zote, tuliudhika sana neno ambaye ilitendeka five president. Kwa haya machache ndio tunasema na tunaomba Mungu ikui nji yetu usalama na amani na upendo, na tuishi usalama. Hiyo lengo langu ilikuwa hivyo.